قار كمي دا مدح دقاميات كاحل ديبان ديو وحقرد كاقوبال كسانا قومان تاكولان بلاران كوية شي قدا مقالة دا عيري قابو ايا سيادة قوغاهد لي قوريقا عرور تا مرحوم عبد الرحمن دعالة دامير وها قدومي هوري بانكا سومالي لان كاسي اولا شيقين اني مسوليين كاترسان حكومة دو دون ايان اني كي بيان سفارد دا ايتوبية اي كولا دا هاي سومالي لان وحينا وضياشان مدح دقاميات كايوحل ديبان دو حكومة دا قوباقين اني فراها كالباح دو قوريقا اقون تو كوچر تو يقو شيقين اني جيران اسميال ترابيلا واي كوچر ran masuuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo kuwa aan ku jirin labadaba iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa hadaladoodi kamid ahaa guriga ninkii qaranka Soomaaliland ka baxay ee qaranka Soomaaliland ay ku dhaaran jireen Ilaahay ha u naxariistay Cabdiraxmaan Ducaale Daambir oo agoontiisa ay hargeysa ka weeyso arinta ummadu way ka gadootay anaguna waanu dejinay arintaas arin laga dulqaadanayo maaha xukuumadda waxaan leenahay arinta cidii kastee faraha kula jirtay sida ugu wanaagsan ee badbaadada dalka iyo ummadu ay ku jirto ha ka yeesho agoomahuna iyo guryahuna keligood maaha 500 iyo saayid guri baa Soomaaliland hargeysa ama hal la iibsado ama hal la bahalkeesto ama hal lagu jiro kuwa madaxda ugu sareysa dalka joogta ay haystaan anta Cabdiraxmaan Caruurtiisii in dibadda loo saaro maanaan filaynin madaxweynihii in ciqaal baa u saxeexay madaxweyne saxeexa ayaanu berito beenoobin adna nimankaas saxeexaaga ay ku ciyaarayaan Soomaaliduna laba isku diri jirtay geela kala dhaciya gabadh lagu oohiyo maanta gabadha lagu oohiyay uma dulqaadanayno arintan si degdeg ah waa in looga noqdaa waa inaan dibna noogu soo noqonin kastaba ha ka timaade maanaan filin haweeney murwadiisii oo murwooyinka waaweyn ee Soomaaliland ka mid ah inay tiraahdo waa lay afduubad oo gurigiiba laygu soo dhacay waxaanu filaynay ma arrinka ha la dabagalo sida ugu wanaagsan waxa looga qabto shacab 24 saac haduu deeb sii go'ay ha laga ilaaliyo meesha waxaanu leelahay guriga ka dul qaadan mayno Soomaaliyeena degeedu maqli kari maayaan waa laga saaray agoontii wuxuu yiri ninkii gabiye dowladaha kale shaqada way saga dambeeyaan kuwa ka saaraya waa madaxda dalka maanta miyaani ama iyagu madax xaruntooda iyo nabadgelyo u rabin agoonta faraha laga qaado in lagu soo weeraray gurigii waxaanu leenahay ragga madaxda ee Soomaaliland ee dhinta ee caruur ka taga ma jeclin kan kaliya ka hadli mayne in aan maaragtay in ubadkooda lagu tunto ma jeclinaan dowladdu waa inay arinta iyo aqalka la sheegayo la leeyahay waa laga alaabtiiba laga qubaya waxaanu ka codsanaynaa inay faraha ka qaadaan waxaanu la soo kiciyay madaxda ahaa qaran Cabdiraxmaan Ducaale xaaskiisii oo dibadda go'a loo dhigayo taas waxaan leenahay ma qabato qaranka Soomaaliland ma qabato dadka shacabiga reer Soomaaliland ma qabato madaxweyne siilayo iyo madaxweynaha ka horeeyay boo lama saxayo haddii madaxdii lama saxayo marka qof qaran ma yeelanayno oo taariikh leh yidhi hoosta yara maraysa safaaradda xabashada laga kareynaya dee adeer oo la siinaya laga iibinaya taasna dib u wolkiiba xabashada siisanadeen looga daayo guriya qaranka Soomaaliland dhismaa u taagay siiyey dabadeedna uu dhistay isagu waxa maanta loo dul taagan yahay wixii ka badnaana u maqan yihiin taa garan mayno agoontaana qaylo dambeyaanaan ka maqlin maaneen Ducaale Daamir oo maanta sida maatadiisi loo gelayo waxa ay ninkeena halku joogo uu iskaran doonaa waxaan oran lahaa laga daayo halkaa waa lagu ceeboobayaa inaguna waanu kala ceeboobaynaa Soomaaliland maba jirayso dad inaga la taataab waxaa ka mid ah hooyadii doray toole inankeedu haadku gigaayay inay maanta u ooydo inteeda ku sugeysay islaanta Cabdiraxmaan Ducaale Daamir maanta in la xuso xaq bay u lahaydee mar haddii marxuumka ka geeriyooday maanta la yada koodbuur baa la fara lagaga qaadayaa caqliga ma gelayso xun waxaanu qaylo dheer aanu uga digaynaa oo aanu wasiirada iyo madaxweynaha iyo aanu ogeysiinaynaa arrinkaasi degdeg ah intaan inay uga soo jawaabaan intaan karays intaa ka badan aanu ka dhicin Soomaaliland sharafteedii baa deegoota dhulka la dhacay madaxweynaha waxaan leenahay iyo cidda kale oo sharafka loo wehelisa arrinta hal la isweydiiyo hal laga fadhiisto agoonta faraha lagala baxo.
أسيكستبا تيم علمي وجودن بيا يا سيادك لوجا هاد لي يقولي جمرحوم عبد الرحمن دعالة دامير والله شيء جين مسؤولين كترسان حكومة دواي سوفر الجليين عبد الرحمن أحمد إلسر.